oo wax ku oola aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in golihii fulinta ee xisbiga kulmi halkan badankiisa joogo shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka xisbi ahaan ra'yiyaal badan oo wax ku oola oo danta qaranka ah oo danta xisbiga ah oo talabashaha doorashadana waynu ka doodnay go'aamadana waa la hayaa waa la ururin waxaana loo rag ficil waqtigan imika aynu ku jiraa waqti doorasho madaxweynuhu laba koofiyood buu xidhan yahay tii qarankana waa xidhnahay dee tii xisbigana waa xidhnahay iminka ta loo badanaya waa tii howlgalka xisbiga guud ahaan dalku waa nabad howlo badanna waa jiraanoo culusi oo nicyo badana dhaqaaluhu ugu adag yahay oo dagaalada caalamka ka socda faraha badan ee qasa ugu culus tahay ee ukraine leh ee xuutiintan halkan jooga leh iyo caalamkaa isku murugsan waana saameeyey siyaalo badan awgood waxaa sanasi wanaaga soomaaliland u adkaysiga way taqaanaa iyo gutigiijiska waa ugu ladannahay gobolka marka loo eego isbeddelka lacagta oo qura inflationka oo qura waxay leahay mahadiya inaynu weli ka degannahay oynu uga hooseyno geeska oo dhan dalkeennu doorashooyinka maanta u galayo saddex qodob weeye shacabka iyo axsaabtu inay isla fahmaan oynu ku galno ka koowaad waa nabadgelyada oynu gacmaha isugu geyno gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba weliba u diyaargaroobayaa in 18 May ay khalkhal inoo keenaan kuwaana u toogahaynayna horena waa ugu toogahaynay cadowgana ka warwarmayno inaanu daafacayno nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galaayo doorashada doorashooyinka waynu soo aragnay waa iska xanuun badan xumad bay leedahay laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaarsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento ay ummadda khilaaf keento shacabku wuu codaynayaa nabadweynu ku doonaya codayn doonaa laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenin dadkana yaan la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta atee inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u baahantay lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaalada jiraan waxaa dheer xisbiyadu dhaqaalaha u baahan doonaa iyo ururada galaya waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan si aynaan u darjiirin oo waxaynaan u takliifahayn dadkana u dhibin inaguna isu dhibin ururada iyo xisbiyada tartamaya waxaa looga baahan yahay xagga dhaqaalaha inay mas-uuliyad badan iska saaraan waayo dalka culays badan bay ku tahay iyo cidun saddexdaa qodob waa inoo simay inagu maanta kulmi ahaan halkan doorashadii waa galayna nasiib wanaag intay nala xisbiyada la sharaxanay madaxweynaashu sharaxan yihiin waa qol aynu hore wada ciyaaraynu aad soo naqaano tiim cusub oo talo maxay yeelaya ma aha waxay ila tahay inaguma cusbo dadkuna waa iskaranayaan murashaxiintuna waa iskaranayaan xisbiyaduna waa iskaranayaan intii doorashay 17-18 ka dambeysay sidii dalku wax u dhaceen waxaan isleeyahay shacabigu qof wal iyo xisbi waliba sidii ugu dhaqmay iyaga xukumi doona ninkii u xiray iyo ninkii u hoolhoolay ninkii hagardaamayay iyo ninkii u hagar baxay shacabka qiimayn doona kulmihii wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oo warwar lahayn ugu guulaysan doono soo socotana iyo ta kale kasii dambaysaba sababtu ma aha waayo laiswaydiin maay taha waa ayo xisbiga kale ee taariikhdaa leh 14-kaa sare imika tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore ee dalka
وأي حزب التاريخ تعالى أدرك أول ضغط وكان تالوجي يا كل الرسكرة وأكون حزب ولا وان صهل قبي وحرد صار وحورها وأي حزب ولا كرا وحمان دافع عينك ونبتوي كده عن دفاع كجري نقطة شيء ذي مو يعني وأي حزب ولا كرا مركا حزب هذا ترتمي ورور كما قبل وحن بلق هذانا دور الشو ترتن هفن إذبله ترالاله أوضل خلاجلا أيه كميل جهري نتيجة ذو الله أقبله وحل أقول هذا محل إيه أقول عليه سه دارن هران قوة تي هران وقوي حين عاي يالك أنا مرتي دتك قال كي وري إيه كل جنت إيه أنا تي هران جهلين بالقى يالك جاي أبا إيه قوة أما يكون أقوى أبا مركنو أنت هرس واقع إنه طار شهو فن إدبلة ترالاله دتك أتك حلو دي سنة أيه نتيجة ذو وين أقبله لين كله أقبل ما يدشان أذى سوى بنتها أذى أقبل قربك وقبل تيم شعبك أقول هذا أنا أقول شعبك هذا ولا أذكر سبب إنه حكم أقبل وإلا هو قسمة هذه دو ما تدين حول بعض بعين أو تعالى ترتك أسير ما أنت بلا بينا حبله أنت هرنا ويسوى هالجمر رجع على أنت بدون كل عدوان تها شركة نصا وشيء قدامي وأشوكت وأوضينا وكسو غيب لنا كديالا سمين دونا إلا هير دقماء هوش أصاي نوبرا وتحوق نوح سيرونا هذا كان صوري بدنا واقبنا حزب هاني حكم الهامبا إنه شعب ككهر إنه إيه ده أوسي إذا بلا نوح بس إنه أدي أدو أدي أدو نوح فرح سلام غانت إن قوليه فلنت الحزب كل مهال كان بدا كيسي تشوغو شركة رمانت وحك صاب صناع وديار قروغة دور شويك حزب أهان رأيال بدن oo wax ku oola oo danta qaranka ah waxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in dawladda federaalka ay ka dalbatay golaha amaanka ee qaramada midoobay in gabi ahaanba la joojiyo lana xiro xafiiska kaalmaynta Soomaaliya ee qaramada midoobay oo ansam loo soo gaabiyo iyadoo markaasina la tixgelinayo mudnaanta ay dawladdu seenayso hanaanka dib u dhiska iyo soo kabashada dalka Soomaaliya oo 30 sano ka badan colaado ku soo jiray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Ahmed Macallin Fiqi ayaa warsaxaafadeedka uu soo saaray ku sheegay in dawladda ay si rasmi ah uga codsatay si degdeg ah in loo soo gabagabeeyo howlgalka ANSAM ugu dambeyn bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku gudi jirno isla markaana dawladdu mar kale aysan dalban doonin in la cusboonaysiiyo mandateka howlgalka qaramada midoobay waxaan jeclaan lahayn inaan uga mahadcelino taageerada iyo iskaashiga ay noo fidisay ANSAM intii ay shaqeynaysay dadaalka iyo howlkarnimada howlgalka door muhiim ah ayuu ka qaatay horumarinta nabadda xasiloonida iyo horumarka dalkeena ayuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku jiray qoraalka uu soo saaray si kastaba ahaatee codsiga dawladda ayaa imaanaya wax yar kadib markii ergega gaarka ee qaramada midoobay Catriona Linka haweeneyda lagu magacaabo ay ku dhawaaqday inay soo afjartay joogitaankeeda magaalada Muqdisho oo muddo hal sano ay haysay xafiiska ANSAM oo ay ka ahayd madaxa iyo ergega gaarka ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsan Catriona Linka oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Ingiriiska ayaa noqonaysa ergegii ugu waqtiga gaabnaa ee Soomaaliya loo soo diro warar kala duwan ayaana ka soo baxaya bixitaankeeda ee ay ka tagayso dalka Soomaaliya Catriona Linka ayaa muddadii ay ahayd ergega qaramada midoobay waxa ay ka shaqeynaysay arrimo dhowr ah dhinaca soo kabashada heshiisiinta dagaal beeleedyada iyo dhinaca dib u dhiska dalka ay ka mid tahay laakiin haweeneydan ayaa loo jeediyay eedeymo badan oo ay ka mid tahay inay si hoose u taageeri jirtay qadiyadda maamulka Soomaaliland ee gooni u goosadka waxaana markaasi ay ku fashilantay inay gudato mandate-ka ama waajibaadkeeda qaramada midoobay ee u soo egmatay howlgalka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa la bilaabay 2013kii markii dalka uu ka baxay kumeel gaarka ee la doortay dawladdii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoggaaminayay.